فالو لذيستا لذيس وحني ذا والله تقام الله حيا لقى فلسطا وعن لقى سوق عشاء ما عندهم إذا كم قالوا كنول أو يريدوا إيه حافظوا ما لقى قال إيسان هين بس كبادية كوجو حافظوا ولا كذي كرا عودي قبده والله شاك إيسها هذا والله شاك صدق أفكر تاني مش هتدو وارد كذا لس كل تجا هيا إيسنا تروح والله هلا قديم جرا لقى ديبا مركز صدق هيا إيسنا تروح مش هتدو عبها ده كم مهريه فرق وين ayaa u dhaxeeya haasaawaha magaalada iyo kan baadiyaha ereyga haasaawe siyaabo kala duwan ayaa looga yaqaan deegaanada Soomaalida hadba waxay ku xiran tahay reeraha degan balse halkan oo ah baadiyaha shabeelada dhaxe waxaa looga yaqaan dhadeysi ninka raba in habeenkii uu sameeyo dhadeysi waxaa masaafo dheer uu soo jarayaa si uu ku soo gaaro aqalka gabadha ay joogto ama reerkeedu degan yahay anshur waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn u haysta dhaqanka baadiyaha waxuu ku sugan yahay kursaale wallahi shukaansiga deegaankan horta markii laga soo bilaabo degmada warshiq iyo degmada balcad inta u dhaxeyso shukaansigeeda iyo hidaha iyo dhaqanka horta waa ka duwan yihiin Soomaalida kale waxay ugu duwan yihiin gabadha waa loo dhidistaa dhidis wax leedahay wallahi taga madax ayaa laga fadhiistaa waan laga soo kaxshaa maadaam dadka magaalada ku nool oo iridooda iyo xaafadooda meel laga galay aysan lahayn dadka baadiyaha ku joogo xaafadooda waa la geli karaa awdi gabadhan halkay ku jirto adiga goobayo halkaas macnaha ka soo baxsane ayadana wax dhib ku arki mayso dhaqanka way taqaanaa oo halkaad tagto ay kugu imaanaysaa gabadha waa inaad kor ka baaday goobta oo marka hore kor aad ka eegtaa macnaha gabadha adigoona aqaan horta guriga la iskama tegi karo oo guriga markaad tegayso waa in lagaa warqabo oo adiga gabadhan maanta aad ama ceelka biyaha loo aroro aad isku soo ballamisaan ama halkii iriga xoolaha lagu ilaalsho oo miyiga isku soo ballamisaan waay gabadha halka ay guriga ay ka joogtay ku ogaanaa aqal aa u yaallo aa u dhisan aqalkaas aqalada uma eka aqal barbaar aa la yidhaahdaa xoolaha sidoo kale oodaa ku xiran beeh waa ku xiran yahay hadaan dirid kale ugu saata waa carfaaba oo barafunkiisa ku soo galay ayada ugu talagashay inta wiilka iyo gabadha ay ku jiraan haasaawaha hadii wiil kale uu yimaado oo uu wato gabadha waa dhaqan ka jira baadiyaha oo ku xiran rabitaanka gabadha wiilka gabadha laga watay uma furna inuu xanaaqo marka gabadhu ay ka cabsato inuu qiyaano ninka markaasi ay wada socdaan waxay ka qaadaa carbuun inta guurku uu kaga soo diyaar garoobayo haddaba maxay tahay sababta ay uga qaadayso carbuunta ama shuruudo ay ugu xirayso waa kan mar kale canshuur shukaansiga baadiyaha adduunka qof walbaba dabeecaday leedahay dadkaasi marka dabeecadooda waxay markaas ku ballamaan ee macnaha isku diraan haddii aad lacag ama qoray iyo waxyaaba noocaas aad ii keento ama lacag noocaas aad keento marka jaceylka oo dhammaado shukaansiga oo dhammaado lacag aa loo diraa ninka lacagtaas haduu keeno sharuuddu ka soo baxayba wallaahi dadka miyiga jooga horta dadka magaalada jooga way ka ixtiraam badan yihiin waxaa ka xaraam wax la yiraahdo been miyiga dadka jooga ma sheegaan been maadaama oo magaalada Muqdisho la isku siro oo ninka jaceyl been qoorta loo gelsho oo macnaha oo adoodan kale ayna waa ku jecel ha la yiraahdo ninka gabdhaha miyiga jooga horta kuma arkan intaas waxaa la sameeyaa shay wacd wax la yiraahdo Soomaalida waxaa la yiraahdaa shay wacad ninkaani gabadhu waxay leedahay beri ka maalin ay soo noqonaysaa laga yaabaa amba aad xoolahaada miyi kale u rarato oo macnaha isweynaan laga yaabaa walaax aad ii reebaysaa saacado kale oo qaaliya taleefan weyn oo kale waxyaaba noocaas iyo lacag amba adiga wax markaas lagu iloobi karo ninkaas haduu soo noqon waayo ninkaani gabadhaana way shukaansatay wayna isjeclaadeen lacagtii aad dhiman iyo macnaha shuruudii lagu xiray inuu ku yimaado waqti hebel baan imaanaa huur waxay leedahay daasi noqon diida ka waran sidaasaa loogu reebaa marka beenta waa ka mamnuuc haasaawaha baadiyaha kulamada caweyska waa qayb ka mid ah dhadeysiga ama haasaawaha taasi oo qof waliba wiil ama gabar uu ku calman lahaa midkii ama midii nolosha ku welin lahayd waxaa arki jira anaga iyo mashaatidoo ragga iyo haweenka iyo mashaatidoo ku cayaarayaan ee hayaysanaatood iyo mashaatidoo waxbana dhibaato isku geysayn waxaan ogahaan ka sheegaa moogta uyu ku cayaarayo waa arkay uyu ku sheekaysaayo waa arkay uyu ku dhibaato isku geysayn
وأرك ما أنت سيمشيتو مرت علىنا أرجع يمشيتو وري ولا كهذا وافي أنا دمك قبده والله شاكا يسها هذا والله شاكا صدق أفكر تاني مشيتو وارد كذا اللي تقول تجا هاي سنة تو ده والله هلا قديم جرا قديم بقى مرك على صدق هاي سنة تو يمشيتو أبى هذا أكون مهريه ها دريسكا ولا شيء ده من ولا هو نجر سكستبر دريسكا أما حساوها بديها وامد أدق أو وده دراي سمر يا الله بده روح إيس على مدي كواسي أو قدام بين هلا نلول أي كون جادان وحالا آد ugu yar furiinka oo labada ruux ee dunida iska jeclaaday waxay isla maraa nolol kasto oo ay ku wada faraxsan yihiin iyada oo mid waliba nolosha qoyska uu dhinaciisa ka hayo Zakari Ahmed Muuse TV ga Shabelle ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah وغشو بأي دهب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس